علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنى قوي عصبتهاي مع السند عندي نباتنا نو قيشتي مرك هلا هداد نمو قيشتي مرك هلا نصوت دورت النسوع علي شعان ذين ولا بابينو حد يصوت صعد وكو أدن شان يطرون كمي وأهمانك هالقمياشي أسوين وأهمان المرض الصومالي أسنطن شرفي يا كرامي وحرية دو سلطان أيجنا اللوع عقابة وحي من ناية ومد الصوماليات نقود دوران تدكي سما تبحين لها إنه قما له حق إنه قما له إنه ما نتحل إنه ويديستان قدوك الله ولا أقل إيه بارلمان كفلاء الصومالية اللي بانا يشرف تبدل كراها شعب كي أقل كسرق مشرحين تحيل كما نحوين نبشا قصوغل سراكيشا نعيدة كصوماليات هبين إيه معلم بأوتاقل دفاع دلك إيو دلك الصومالية. عدينا لفظ يعني بندرياشة. تقول لها صاحبة عن عي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله رام الله. والنصر تجري مغلطها. إلى الأبي القروني. ورشدي مدلل رسولي. وكواس تيسن. شان يتبقى مين. أسبوع صصع. مذبيا للمرؤين اللي بنا شرفته أيها جن اللوع عقابة وحي من ناية وحال سنة يا نقعد سنة يا إن عدك إلى إسحاق إن أبوه لسان استدل دونك إن أبوه لسان دون دونك وكل سن لتجارك مسوقة يوم الدنيا ده ما تفتيزك وحال هيستان برنامج كي سبتبوك صعدة وحنا رواينا كده تابتوه حقيقي سبتبوك سبتبوك وكيمد وحليه وحليه سبتبوك فديت كأن مكيمد وتاريخ ده ركوسن تن عن صور عقني خبر ده من مكان كاشلون ودون كي لصور دافي أن أبنه هو في ذلك الصومال سألوكتهم بقى سبدل دوك صعبة أم سبدل دوك صعبة قبل أو لا واختيرا حتى أن تجنه دور شرعة وحاد الشه أما عاد دورتان من حوين عصب من حوين عصب ما يقال واحد دوك وقصوه الرية وحاس مهمة إلى ذي نشيه وحوصوه الرية لواء الرموت ومهمة إلى نقاله أما أدوك تهمة وحوصوا الرئيسة للدقارة كشباب يعدوا الشباب أو أرق الحسو انترناشنال إيو فرقليش الشيء ودور دقاء أي أجندو تهي صوماليا إيه سرعيه دكو إشتاقين قف كاس عصب إنت السوين وغي ياهو قبل الله هوليه سيكالا إنه مقعوضه وكومة ديسا إنه دون سلستو لحد بلاد وجوه رجع واسبرشوا لحد بلاد كوحي كتانة بحوي واحد بلاد ضه بلاد كان instability حسنا الآن سياسي هذا بلاد وطه هل كاسو حقوق لك غير سماه قلها شعبك كوف لك تعب بلاد ضه سرك بيه هذا وحلا جي أبا إنه كبحه برامج السركاس أنا حقوق لك سكبحه هذا وحاء سرك كوحي له إلا ما جعبه دنا حكومة عصب حكومة تصبنا إجتك هي هاي مرتو لح بلاد سبرشا هي لح بلاد وبلد كاي نستبيلتيا هالكاس وحا عد لبلا سنوين إلى سبحان قبر وهي فريد يهين دولة سلحات سنة كسلحات بلا ويسي بلا ويسي وحالة مقع على حكومة كلي حكومة تاس مركي لح بلاد جفتو لح بلاد كو حكته مركي أي بلا بلد تنس خلافات أم خلاص بلا مرحبا وحال حسوستا إن دور الشدي هل سنية بري كده من تهي وحال بلا دا نوعيه يان قلنا دور شو نوعيه قلنا تسوق وحا نوبو قرن دور شوق في عضا وحال وقالا دور شوق في عضا إنه لقي قاري حيا لي لضي سنة لصور دافي يبركة إن أن لقي شقيني واحد ولده أيها قنا اللوع عقابة وحي من نايا أما دول بنا قال لقي شقيني وحالو قرا مدل يجي سياسات إن لو لم يو إن وحي ونفرعي دستور
sanadka saddexaad waxaa isku afgartaa heshiis siyaasadeed, halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabadaa la isugu dhuftaa, mushaaharna ma qaataa. Sanadka afraad si la iska dabooldaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacdaa. Doorashadaas oo ku dambayso 77 baarlamaankii hore inuu soo noqdo, halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay. Dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa, saasayna ku dhammaataa. Xasilla-aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa. Imidiedi arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda siyaysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kasta oo xun wuxuu ka fakaraa sidii uga faa'iidaysan lahaa waqtigaas la sahaysto aan la isxisaabinin. Musuqmaasuqa cirku maraa waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoosu dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoosu dhacaa, mushaaharaad lama bixiyo, kontraadyo wax la bixiyo aan sharci waafaqsanayn, mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniyo shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka, mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn maxaa ku raahdaa shuruucda dalka. Bacdamaa dhaqaalaan ka hadleyno, World Bankii, IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuqmaasuq kaliya, musuqmaasuqu wuu hareeyey, ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen. Halkaas waxaa dhammaada wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bank-ka. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markii waxay saamaysaa arrimaha amniga ayay saamaysaa. Arrimaha amniga musuqmaasuqa waa galaa, ilaa systemka oo dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida. Ciidamada waxaa galaa musuqmaasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraad kala bixin, iyagoo awl mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan bacdamaa faamiliyo xaasas iyo reer iyo caruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan. Bakhaaradii hubka yaalay suuqa la keenaa, waxa weeye waxaa ka faa'iideysta cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iideysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo marka dambana ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdooda. Arms embargo waa lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaan nahay dowlad fowda ah. Chapter 7 kale way sii socotaa. Arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa, shacabku waa qalbi jaban yihiin, bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba hayaraatay aysan arkaynin. Musuqmaasuqu uu baahsan yahay waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. Aniga oo ka faa'iideysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah, ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen, aan aado isbedeldoonka socda. Haddana ma bilaabanna halku dhigaan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan ugu horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkan kula jirno shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd waqtiga ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celinay waxay ahayd civil aviation-ka oo muddo dheer 3 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqeynayo, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilowday inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed sugaya ilaa cutubihiisi kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safaro aan ku bixinay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonay iyo xaaladii ay ku jiraan. Waxaan noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee galkacyo degan aan dib u heshiisiin u sameyno, oo muddo dheer ku dagaalamayay magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaasha iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaalada isu furno dagaal dambana uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq 5 qaybood u qaybsanayd,
todoba sano dadku isma gudbeynin dib u heshiis aan ka sameynay ilaa haddana waa isu furayeen magaalada marka oo ugu dambeysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dib ku jirtay waxaan geenay dib u heshiis dib waxaan soo celinay wadahadalkii Soomaaliya Soomaaliland waxaan diidnay shisheeye faragelegana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen intiisa waa diidnay pressure nala saaro waa diidnay wax ay rabinaan yeelno maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay in maloo dhaariyay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda taas waxay keentay inaan ku guuleysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay UN Human Rights Commission ilaa xaaladda siyaasadda way degan tahay oo khilaaf ma jiro oo markii labaad naloo doortay waxaan ka shaqeynay oo aad iyo aad aan u soo dhaweynay dalka inuu galo qof iyo cod waa ogtihiin shaqo badanaan qabanay baarlamaanka waa keenay sharciyan keenay waa nalaga diiday sharci kalaa keenay kaasoo keenay inaan ku dhammaano doorasho dadban laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa karaankayga ahaa waa gaar tan ugu muhiimsanaan rabaa inaan xasuusiyo dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka shantii sano oo aan joogay baarlamaanka marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen baarlamaanka shaqadiisa baa socotay waan isku dayay baarlamaanka in la kala diro baarlamaanka waxaan xaqiijiyay mushaaraadkooda inay helaan shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalamay musuqmaasuqa waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaaraadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan joojinay sida khaldareed lagu bixinayay maxaan ku rahdaa kontraadyada waxaan aad ula shaqeynay si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMFka iyo African Development Bankiga iyagoo runtii la siiyey oo ay ku mahadsan yihiin la siiyey budget support waxay kaloo nagala shaqeeyeen death leafka afinta deebakii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhawaad in lalaga cafiyo aan sugayno haddii isbedelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan maxaa yeelay waxay aamineen isbedelka socda inuu dhab yahay waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah iyo aamineen saas darteed wada shaqeynteena aad iyo aad yaan suusoo dhawaan arrimaha securityga way saameysay waxaa la dagaalnay iyada afteeda musuqmaasuqa waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah inkastoo yar tahay waxaan xaqiijinay oo aan proof garanay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole oo dhigle janaale iyo marka waxaan develop garanay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno amison aan u bedelayno admis oo mandatekooda bedelayno iyaguna ay insha allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso arrimaha waxaan ku raahdaa bulshada ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen waxaan barmood garaynaa annaga patriotism yaan barmood garaynaa ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan rajadoodii kor baan u qaadnay waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada waxbarashada iyo caafimaadka dhowr isbitaal ayaa gacanteena kusoo noqotay ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay waxbaa loo qabtay arrimaha maxaa soo socda goolska aan damacsannahay political stability inay sii socoto in dalku uu galo qof iyo cod insha allah annaga ugu dhow wax samayn kara qof cusub haduu yimaado ma gaari karo xisbiyadii inaan xoojino in aan compete gareyno security ayagana lagu ciqaabo waxay mudnaayeen council membershipkeeda insha allah haduu la yiraahdo oo kontar iyo kowsana ka hor ee noogu dambeysay inaan u tartanno african union leadershipkeeda arrimaha dhaqaalaha debt reliefka inaan dhammaystirno oo naga cafiyo investment iyo maalgashi xoog leh inaan ka shaqeyno blue economy khaasatan fishery iyo agriculture iyo livestock inaan dhalinyarada shaqo abuurka u sameyno haduu ilaahay yiraahdo soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah hadda annagu normal ma nihin arrimaha securityga
dhageysto ogow hadaan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.